warqada ni waa Saalax Axmed Jaamac. Warqada waxaa lagu xidhay Professor Cabdi Ismaaciil Samad. Warqada waxaa lagu xidhay Professor Maxamed Maxamuud Allabari. Xarunta tendada Fusion ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa lagu soo gabagabeeyay doorashada 5 kursi oo ka harsaneyd kuraasta gobollada Waqooyi ee Soomaaliland ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Doorashada xildhibaanada ayaa bilaabatay maalintii shalay ahayd oo isla xarunta ciidanka cirka ee Fusion lagu qabtay doorashada 6 ka mid ah kuraasta baarlamaanka aqalka sare ka tirsan. Ugu dambeyn maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Doomiyaha gudiga doorashada gobollada Waqooyi ayaa sheegay in la soo gabagabeeyay doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maanta waxaa si rasmi ah ugu soo gabagabeeyay kuraastii aqalka sare ee Soomaaliland oo 12 kursi ahaa oo shalay toole aynu galay 6 kursi, maantana aynu galay 5 kursi. Alxamdulillaah rabbil caalamiin, si nabadgelyaa bay noogu dhammaadeen, si qurux badan bay noogu dhammaadeen, aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaan musharaxiintii guuleystay iyo kuwii lagu guuleystay ba ay aad ugu qanacsan yihiin. Waxaan rajaynayaa bidinillaahi tacaala dadkaas soo baxay maaragtay ku guuleystay doorashadaas inay noqon doonto dad maaragtay dadka iyo dalka iyo intaba anfaca. Shaqo adag oo aad u culus oo soo jeed leh oo hawl badan bay ahayd. Waxaan u mahadnaqayaa halkan uga mahadnaqayaa xubnihii guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland ee sida hagar la'aanta ah maaragtay xoogi xoogga ah maaragtay aan hawsha uga soo wada shaqaynay si wanaagsan maaragtay aan isugu garabsanay. Sidoo kale halkan waxaan uga mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo xubnihii maamulka ay ka jooga iyo dhammaan guud ahaan sida ay nooga caawiyeen shaqadan sida qurux badan noogu qabsanto. Sidoo kale halkan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xafiiska Prime Ministerka iyo tiimkiisa oo iyaguna caawimaad iyo gacantii u waajibinaya habraacu ka geystay. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.